magacaygu yahay Saleeman Cali Meydal kana mid ah dhalinyarada gobolada Galbeedka Soomaaliland waxaan halka ka hadlayaa maanta arin aad u foolxun oo ku dhawaaqay nin yiri siyaasi baan ahay aanan laakiin siyaasi ahayn oo anigu ku suntay awr heeriyadiisa cunay ninkaas oo ah Faisal Cali Waraabe sababtoo awr heeriyadiisa cunay yahay waxa weeyaan dee isagu waa nin Hargeysa ku nool qabiilkiisuna Hargeysa ku nool yahay laakiin Hargeysa boor ma wada Soomaaliland Soomaaliland ayuu u kala dab qaaday kulkuu yidhi ree Hargeysa ree boor ma yahuud bay ku sheegeen oo way isir nacab yihiin kulkuu ku sheegay dee uu kala dab qaado dadkii buu isku dirayaa sidaas ayuu ku yahay awr heeriyadiisa cunow barina codna uga sugeyn Faisal nin heeriyadiisa cunay mii wax lagu reerad sugi doonaa Faisal sidaas uu yahay siyaasadna halkaas uu ka taagan yahay tan kale ummadda shacabweynaha Soomaaliland mid baan u sheegayaa siyaasigu kolku uu wax doonayo ayuu dadka isku diraabaan leh hadalka Faisal yaana dheeg loo taagin oo ma aragtaanay shacabweynuhu yaana wax laga soo qaadin baan lahay waayo Faisal waa nin hadalkiisu hore loo bartay hadal wanaagsan loogama baran been baa laga bartay hadal xanaflaa laga bartay waa tii uun horena loo yiri dhuuse geelma uusho mana urto Faisal waa kii uun ree booraban aanu mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa wax ma aragtaanay isir nacayba ood ku kacdeen ma jirto ninkaa hadalka xun yidhina waa nin isagu iska yidhi wuxuu yidhi uun isaga uun baa yidhi marka waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland waxa burinaya waa Faisal Cali Waraabe ee meesha tabasho uun baa taallay tabashadaasoo ah waxba iga maqan tiina ma burin wayna taallaa wayna taalli doontaa ilaa wax la kala qaybsanayana Soomaaliland waa koruxay magacaygu waa Qaasim Muuse Daahir Hanfi ku nool magaalada Boorama haddii aan ka hadlo hadal uu ku hadlay Faisal Cali Waraabe wuxuu sheegay inuu Boorama yimi dhimashadii garoonka kabacdi inuu Boorama yimi ayuu sheegay waxaan soo arkay buugii Boorama oo laga necab yahay Isaaq bal la qarimayo beesha dhexe buu beesha dhexday Isaaq baa galeen Boorama Isaaq laga necab yahay soo arkay buugii halkuu ku arkanahayna isagayna tus warshaarkaaga lama doorto ilaahay baa ku dooray subxaana wa tacaala laakiin saaxiibka waa dooran karta qofka doonta ma saaxiib karta Isaaq iyo gadi buursina ilaahay baa soo dooray inay jaar noqdaan wax kala dhamaanaya ilaa suurta la afuufo ka hor ma jirto marka Faisal cuqdada uu ku beeraya caruurta dhalinyarada ah ee soo koraysa mustaqbalka uu leeyahay Hargeysa joogta uu leeyahay warbuurma waalidkeed naceb yahay nin wajigana sujuudi madoobaysay buu egyahay hadduu ilaahay garanay war waxaa ka toobad keeno aa ka raligelin laga bixiyo dibuurma Isaaq lagama necba way joogaan Isaaq way ku nool yihiin ya laakiin waxaas waxa uga jeedo iyo siyaasada foosha xun leh waa taan fahmi waaye waana nin dil oo dhan oo guddoomiye sheeganaya rabaa inuu mustaqbal waddan hogaamiyo leader noqdo saana waa u dhaqmaya xiskiisiba caadi maaha anu malaynaya adiga maalin baa inuu hadlay midda kale hadda ka hadlo wuxuu gadi bursi muxuu ahaa dee nin baa arkaa la dhigeel ma una garanayn geel warana uma warag nin maskax lu ahaayo wuxuu dhidee nuun waxaa ninkaanan garanayn wuxuu ku tilmaami lahaa sheekh fadhi yidhi ma geela ha geela ninkaan garanayn wuxuu ku tilmaami lahaa laakiin garanayaa waa garan buu kii aan garanayna looba sheegi maayo de Faisal dunu gadi bursi garanay wax u yahay de la bari maayo maanta isagu dib hawso barto yaa lumaas garan marka wax xumaana oo dhaxtaala ummadana wad wadaagta wax wada leh ma jirto wax dhexyaala oo xumaana oon anagu u hayno Isaaq haba yaraatee ee ma jirto horeyna uguma aanan hayn iminkana uma hanhayno waxa keliya la isu yar qabsaday waxa ahayd unda wixii aanu ku dhisnay Boorama 1993 Sheikh Cali Johar ku dhisnay oo maanta dhan ka rara un baan warsan kuma qurux badno sunf ma yibsan mise Soomaaliland sunf ku yibsan mise si yar oo qurux badan ha loo dhigo de markay gudoomiye baarlamaanka kii guurtiya kii sharci dejinta kii fulinta kii ma aragtaa garsoor wixii ba ay qaateen
ما دولد للي هي ودلي هي با مسوا وحير لي لا ما كوداش الوزير كي ريمها دبد يجا قاد كي ريمها جود هيجا قاد كي مال تبوح ما يساق لان با مسوا سمال لان تندس تاس أمبال سكوها يا يو وربح يساق لنا كبدل له وسمال لان بندسر سمال لان تهسمي صنع أمبال سكوها يا يو وح من سوريا يحمان جرتا دفعس اللي كو جرتا وحس عايقو عبد الرحمن محمد عبد الله وقمر عدير عبد الجيلة أهلا دميرة قولة قلبات هذه أنا كه الله كلمة وكه الله فيصل على التي في هذا قلت كلمة لا أدنى أوضع لي لنا وحوني سياسي كه الله ما أهين فيصل على روح ربع الله قم ما وحلا يدوس قيل ما أرتمن عش أف ما فيصل ما أمنا من الدين يوم أنا أدري ميس أنا جا بتكلم حرعني يا ما تلاقي بلا فيصل على روح حسين شهادة أف ما ذن قدوسيننا أدنى هذا نيرة قولة قلبات ما بدين يده ني سياسي استوى لوغ في عينه waxaan la yeeshay siyaasadaadu waa ku fashilantay injineernimadaadu iska noqo majarafadii wixii qaado taas aan ku dhaantay reer kanaad leedahayna waa baashan sidigta maande qoon wadaneel anagu waa ku faalnaa yarta dambe hadaanay waxaan ku faalnaa Hargeysa waxaan ka weynaan Muqdisho ka ila ma ku faalnaa heerkaygu taas u gaarsan yahay marka aad leedahay beesha dhexe waa lacay war gobolka awdal beesha dhexe iyada ka talisaba haday maaliyadda ay adey maamul tahayba hadaanu dhicinay gabal doogmu dhicin kunta in loo sheego wayan dadan jicilnaa wayan wadadaan gacan lahay wadadaan jaarnahay sidigta maadeeq waan wadaneenahay tan isku haya waxa weeyaan ee cid walba laga marfaati gacayo ee sidigti maadeeq wixii aan ka filayna sidii aan ugu listnaan ayaan la noogu habeena tii uma rabnaade ee wax kala ma laakiin isirnaayb iyo yuhuud lagu sheegayo waxaas wax ka jiraan ma jirto dadkan aanu ma lihiin waa lagu dhiicay ama ornayo in wanaagsan waan u leena iyo qayr masuul waan u leena laakiin ta qayr masuul kuma doonaa dareer koodan wax reer koodan mutalaan oo ni siyaasi weyn oo Britol cod naga raba oo ku hadla ma taas waxaan cambaareynaynaa Faisal Calawa shalay soo markaad walaalayaa lahayd waan ku sacabtay imigana hadda soo aaday timada adiga soo hadlay waan ku soo dhaweeyaynaa waan ku caabaxnay taa laakiin fadhiga fadhu ka lago adiga la mahmaah ma noqonaysaa wax weeyaan Faarax Ismaan Faarax Abraar waxaan anaga oo dhalinyara oo ku hadlayna magaca gudoon ee afka dhalinyarada gobolada galbeed waxaan aad u xumaanay oo wax laga xumaaday ku timaantay nin dhan oo sharaf leh oo gudoomiye xisbiya oo anaga runtii xaqeega sharaf aad weyn ka mudan intu soo fariisto television publica naam ka hadlo wax la ila isirnaay oo ta gudoomiyuhu waxa weeyaan madaxda Soomaaliland een waxa waajib ku ah dalka nabadeen tiisa dhalinyarta in la isku soo keeno oo laga wada shaqeeyo nabada walaalnimada iyo dalkan sidoo ku sii jir leh way iyagu way ka tagayaan jiil kala bedelaya jiilkaasi waxa weeyaan in looga sheekeyo oo la yiraahdo farba farta ku xigta lagu kabaaye in la yiraahdo beeshin inagu xigta beeshan kale waa u muhiim oo dhalinyarta lagu yiraahdo dadkan waa dad walaalihiin waa dad aan isbaheyn inta ilaa yoomul qiyaamuhu dhacayaan si agdiganaanayn waxa weeyaan marka madaxda Soomaaliland ay ka fogaadaan waxa la yiraahdo kala qoqobka bulshada gudoomiye Faisal wuxuu maalin dhawid ka yidhi reer Boorama iyo gobolka awal waa la isirnacay kuwana la necab yahay dee aanu ma garanayo nacam gudoomiyuhu waa nin weyn qof markuu weynaado muddooyin badan doorashooyin soo galo laga badiyo nacay baa gala way wax weeyaan nacay fara badan baa galay qofku markuu muddo badan inta tartan uu soo galo laga badiyo waayo waxba lama hadhayo dalkii waxba lama hadhayo ereyada ku dhawaaqay waxay keenaysaa in dad aan waxba ogeyn ay wax kale ku abuurto wax isirnacay la yiraahdo Boorama reer laga necab yahay ma jirto laakiin tabasha taala dadku waxba bay tabanayaan tabashadaasina waxa weeyaan halkeygi waa la hayaa waa la garanaya geel jira waxa la yiri isagoo og halku geed kaga goynayo ayuu yiraahdaa ma halkan ka gooyaa waynu ognahay tabashadu iyo halkeygu sida ku iman karo wax weyna ma iyadoo tan ka xun lagu jiro ayaa la soo maray oo laga soo heshiiyey odayaal ka soo taliyeen oo heshiis fiican iyo ummadan wada noolaad iyo qurux badan ay ku soo noolaayeen marka gudoomiye Faisal waxaan leeyahay fadhiga fadhiga war noqo taali gelinna waa inaad ka bixisaa
way waxa xisbi dambad hoggaaminaysa xisbigaasina cod buu doonayaa in la siiyo ma xisbiga inaad kala fatid hadii aadan wadi kareen xisbiga tii ragga ka hooseeyo uga tanaasul way anigu ma arko de gudoomiye afka intuu ku hadlo hadana cod bulshadan baabiyo waxba aanin jirin ka soo qaado hadana cod baan iga doonayaa bari oran doonaa uma arko xisbigaas inuu sii jiri doono waxaan leeyahay raggan madaxda Cali Gure iyo muxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdi Rashiid iyo ha iska eegaan odaygooga duqooga ha eegaan madal Cidin Maxamuud Aadan Qaalib waxaan maanta halkan isugu nimid anaga oo ah dhalinyarada gobolka Galbeedka Soomaaliland halkan inaan ka cambaareyno doonyaha xisbiga Cid Faisal Cali Waraabe oo habeen dhaweey TV International oo meel kasta laga daawanayo hadallo aan cajabin ka yidhi annaga haddii aan nahay dhalinyartii mustaqbalka u soo kacaysay Soomaaliland kaasi oo ahaa TV-ga on cable TV waxaan daba taagannahay laba qodob qodobka koowaad wuxuu ku tilmaamay oo afkiisa ka dhawaajiyey in gobolka awdo gaar ahaan magaalada Boorama laga neceb yahay oo isagoo sidoo ku tilmaamaya beesha dhexe oo uu yidhi waxay u yaqaanaan dhalinyarta hadda soo koraysa iyo cidda abooda ugu badan kula gobolka dadka waxay ku tilmaamaan yuhuud horta waxaan leeyahay Faisal qof islaam waa shahaadanaya maguma tilmaami karo qof yuhuud kuma tilmaami karti qof islaama oo qof shahaadanaya isagoo camalkiisu wuxuu doonaa ahaado Faisal laakiin waxaan u malaynayaa wuxuu ilowsan yahay dadkani inay yihiin dad wada dhashay qaraabo iyo ehelnimo iyo xididnimo ay ka dhaxayso ilowsiya aan u malaynayaa isagu Faisal qoysaantiisa hadduna dadkan waxba kala dhaxayn gobollada awdal waxaad ogaataa Faisal ineeda awdal waa Hargeysa Hargeysana waa awdal haddii maanta dib uu ka dhaco Hargeysa hadduu malaynaya Faisal in lagu farxayo waxaan u sheegayaa waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo inay Hargeysa iyo dilo u dhaxaysa inay buuxso mise maanta Hargeysa dad wax ka dhacaan oo gurmadka ugu badan uu ka tagayay inay dadkan ku sheegayaan nacaybka haddii ay Boorama wax ka dhacaan dadka ugu badan waxay ka soo baxayaan Hargeysa marka Faisal waxaan leeyahay wax dilowsan tahay dadkan inay dad is dhalay yihiin oo jiil awow ilaa ka awow isku soo abtirsanaya inay yihiin isdalka waxaan leeyahay gudoomiyaha tahay waa dadka ku ogolaaday baan nahay adigoo Finland jooga oo qaxooti ku ah Finland inaad madaxweyne ka noqoto oo aad ku soo sharaxdo Soomaaliland waxaan umaa dadkan codka ka doonaysa ku ogolaaday haddaanu Faisal nahay dad nacay ama dad ku tilmaamaya kumaanan ogolaaneen inaad gobolka soo gasho timaado gobolka kumaanan soo dhaweyneen waxaan leenahay Faisal mar hadalkaadu aad leedahay dib iskugu noqo dadkan waa dad wada dhashay meel ma kala tegayaan waa la isku qabsan laakiin wixii la wada cunayo waad iga badsatay iyo waad iga yareysatay waa la isku qabsano weligeed bay jiraysa Faisalow laakiin lagu kala tegi maayo waxaad ogaataa ilmahaagu inuu Boorama si xor ugu noolaan karo siduu doono u mari karo halkuu doono uu ka mari karo xilliguu doono anu waxaan aaminsanahay aniga iyo ilmahaygu inay Hargeysa say doonaan u mari karaan xorna ugu noolaan karaan aad baan idin salaamayaa idinka saxaafadana sheegno waxaas inuu keliya u khuseeya Faisal oo uu keligii ku kooban yahay cid kalena ma cambaaraynano cid kalena eedayn mayno xisbiga wada eedayn mayno laakiin Faisal Cali Waraabe waxa ka soo dhacay hadal fool xun oo sheegay in dhalinyarta reer awdal dhegta loogu qabto hoose sare loogu sheego isir nacab ka ah ka dhan ah reesha asxaaq waxaan leeyahay reer sheekh samaroone reesha asxaaq wadad walaal ila wadajiyey mantiqadan Faisal waxaan leeyahay ha ku noqon boo ku taala xisbi ucud ha ku noqon nabar dhaymo u baahan oo ku yaala xisbiga ucud xisbiga waxaa ka sharaxan dhalinyar milgiya maamuus leh aqoonyahan ah u soo horay dalkooda inay wax qabtaan markaas ha ku noqonin dhaawac dhalinyartaasi aadka u dadayar aqoonyahanada waxaan la walaalka Faisal war haddii reer awdal neceb yihiin ama reer deebuus neceb isaaq dhalinyarta Boorama jaamacadaha wax ka baratay ee reer sheekh isxaaq ka timid burci iyo zanaaq iyo ka timaada Hargeysa barbariyo dhammaan gabiley kuma noolaateen iyagaana wax laga weydiin ni reer sheekh samaro yihiin dad dadka neceb
waxaan la marka walaalka face ama gudoon face waad qabdantay real gelin ka bixi ummada reer sheekh samroona oo ummad idin jecel marka soo naga tarsa waa hadaan cabnahay beeshan 39kii ama 19kii burcana.